waxaan nahay dhakhaatiir loogu talagalay inay galaan program la yiraahdo internship. Programka internshipka la yiraahdo waa program dhakhaatiirta cusub ee sanadka waddanka u soo qalinjibisay ay ugu shaqeyso dadka ay ugu shaqeyso. Laakiin si ay ugu shaqeyso dadka waxaa laga haystaa shahaadada laga haystaa si aanay u gelin maxaaday private si aanay uga shaqeyn. Shahaadada marka laga haysto waxay u shaqeeyaan ummadda. Laakiin cidda kafaalo qaata ee internshipka sanadka ugu yarka programka habsocodkiisa ka qayb qaata waxa weeyaan waa dowlad iyo wasaarad ayaa wax saaran. Saddex sano ayay wasaaradda caafimaadku ay si fiican u gudanaysay internshipka. Iyadoo sidaasa ayaa waxaa dhacday sanadkii naga horreeyey ayaa internshipkii khalkhal badan isoo galay. Ilaa maanta markii annagana laga soo gaaray uu internshipkii si complete loo dhammaystiran uu u fashilmay. In badan waanu dib u soconay wasaaradda lixdaa bilood wasaaradda aanu tegenay. Laakiinse wasiirka arrinkayga waa loo sheegay, gudoomiyaha jaamacaddu waa loo sheegay, warankayga wuu ka warhayaa. Maaha mar arrin maaha ay wasaaraddu ay ka warlaadahay maaha. Min halka sare ilaa hoose arrin ay ka warlaadahay maaha. Laakiinse waa maamul xumo iyo qorsho xumo ay wasaaraddu la timid in internship programka ay ku fikirowdo. Waxa weeyaan dhakhtarku wuxuu u baahan yahay runta marka laga hadlo, dhakhtarku inuu ummaddiisa waanu shaqaynaa, ummaddayda waanu shaqaynaa. Laakiinse dhakhtarku wuxuu u baahan yahay haddii shahaadooyinkii uu ku shaqo tegi lahaa haddii laga xiray. Waxaa loo baahan yahay wax uu ku joogo dadkiisa ugu shaqeeya loo baahan yahay wixiina wasaaraddu way garan weyday iyada oo budgetka miisaaniyadda ay ugu jirto hadday tahay maxaa ahaayeen madaxweynaha iyo cidda kale khuseysaba inay arrintaas wasaaradda caafimaadka kasoo bixi waayeen annaguna sida ay halku dhigay ku qoran waxaan isku aragnay inaanan loo baahnayn inay soomaaliland aanan u baahnayn dhakhaatiirta may soo saarto horta waxaan idiin sheegayaa intaan wasaaradda joogay ardaydaas iimay iman oo aniga ogaalkayna wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda midna umay tegin internshipku iyo eedan shahaadad baa laga haystaa shahaadad lagama haysto ardaygu markuu jaamacadda dhakhtarnimada uu dhammeeyo uu muddada ku dhammeeyo sanad iyuu shaqeeyaa wuxuu shaqeeyaa shaqo practicala ama fara ku hayn tababarkiisay ka mid tahay haddii aanu tababar kaa qaadan maaha dhakhtar buura ah ama dhakhtar ku shaqayn kara shahaadad dhakhtareed gunno in yar yaa miisaaniyadda loogu daray oo 70 dhakhtar oo ku wareega gobollada gunnadaa loogu talagalay gunno yar bay ahayd inamadan cabanaya horta waa dhakhaatiirtayadii waanu jecelahay waanu ku dhaadannaa waa ubaxa iyo mustaqbalka dalkan hase yeeshee arrinkaa way ku khaldan yihiin haddii aanu wada hadallo dhakhaatiirta waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay inaanu isfahmi doono maadaama laga duulayo meel danta qaranka iyo danta iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda inaanu isfahmi doono waxaanan ugu baaqayaa inay xafiiskayga la soo xidhiidhaan aanu xalilo waxa laale wixii ay tabanayaan.